isku imaati lagu weyneynayo suubanaheena Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ayaa lagu qabtay maxfalka rasuulka ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir waxaana ka soo qayb galay munaasabadan culimada haween iyo dariiqooyinka Ahlus Sunna waxaana soo agaasimay gudoomiyaha isku xirka Ahlus Sunna wal Jamaaca dalka iyo dibadda Shariif Faadil Shariif Cabdiraxmaan Shariif Xuseen Albeyti dariiqooyinka Rufaaciya iyo Saalixiya ayaa maxfalka rasuulka ee degmada Shibis ku soo bandhigay qasiidooyin nabi amaana oo ay ku weyneynayaan suubanaheena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee waxaa furitaanka munaasabada ka hadlay gudoomiyaha isku xirka Ahlus Sunna ee dalka iyo dibadda Shariif Faadil Shariif Cabdiraxmaan Shariif Xuseen Albeyti isagoo ku dheeraaday ka sheekaynta taariikhda suubanaheena dhanka kalena ka hadlay dagaaladii ka dhacay magaalada Gurceel dabaaldiga loo dabaaldigayo ilaahay rasuulkiisa ilaahay inaas maaragta raali kaaga yahay nabiga inaad weynaysid ilaahay inuu raali kaaga yahay malaa'ikta inay raali ka tahay ayaan ku sheegay sallu ala al-habib sallu ala al-habib nabi maxamed hala jeclaado jaceelkiisna halaga run sheego caalamka dalkii dibadda waxaan u sheegayaa in lagu liibaanayo nabiga xubbigiisa lagu liibaanayo ilaahayna loogu dhawaanayo jalla jalaaluhu culimadayna oo Ahlus Sunna wal Jamaaca dagaaladii dhaceen maanta Soomaaliya ka dhaceen musiibo weyn ah dhacday laakiin ilaahay waxaan ka baray inaas ilaahay mar dambe noogu soo celin culimadii kale ee hadallada ka jeediyay madashan lagu xuseeyay suubanaheena Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa dhankooda ugu baaqay Ahlus Sunna inay la yimaadaan midnimo iyo wadajir dadka markay isku caqiido yihiin isku fikir yihiin waxa la rabaa inay midoobaan maanta waxa ka muuqata Ahlus Sunna wal Jamaaca daldalal waxoogaa daldalal ka muuqda sidiisana bini aadanka waa looga fiican yahay tafaraaruqa iyo kala taga ilaahay maartay tawfiiqda iyo khayrka allahna waafajiyo mar walba waxaan rabnaa inaan sidaas oo kale inay isku xirmaan ihtifaalkii aan isku nimidin ilaahay waxaan rajaynaynaa insha Allah ilaahay khayrkiis ilaahay inuu waafajiyo meel walba caalamka meel walba waxa way saan yaa la iskaga dhigaa nabiga sallallahu alayhi wa sallam wuxuu jeexay todobada samaawaat ilaa meel sare ayuu gaaray sidratul muntaha ayuu gaaray rasuulkaas oo xabiibullaahi ah inaan xusno madaa'ixdiisa qasiidooyinkiisa inaan qaadno amaano maxaa ka wanaag badan wax ka wanaag badan ma jiro Shariif Umar Aydruus gudoomiyaha maxfalka rasuulka ee degmada Shibis oo lagu soo gabagabeeyay maanta xuska suubanaheena Maxamed ayaa halkaasi ka duceeyay اللهم انك عفو كريم وتحب العفو فاعف عنا ربنا إننا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين